baryahan waxaa aada u soo batay wax loo yaqaano brank oo social mediaha aada ugu fara badan. Xaqiiqadiisuna ay tahay qofku inuu matalo shay aan xaqiiqo ahayn, hadhowna uu idhaahdo waxaan sameeyey brank buu ahaa ama xaqiiqo mu ahayn, ilaa ay gaadhay in ragga qaarkood ay matalaan intay dumar u yeedhaan ay idhaahdaan waa xaasaskaygii, markii dambena uu idhaahdo waa brank, xaqiiqo may ahaynoo ismaanaan qabin. Bisha Ramadaanna waxaa jirta buu yidhi oo aada social mediaha ugu jirta in gaar ahaan waddamada dibadda dad ka mid ahi intay soo istaagaan shaaricyada ay dadka muslimiinta ee shaarica maraya qof ka mida ay u yeedhayaan, ay odhanayaan hadiyad baanu ku siinaynaa, sida tusaale ahaan mobile iPhone oo noocii ugu dambeeyey ah ayaanu ku siinaynaa haddii aad soomkaagaasi jabiso. Haddii uu qofku diido inuu soomkiisii jabiyo oo uu idhaahdo may soomkaygaan haysanayaa, kuwii wax duubayay mid ka mid ah ayaa meeshii soo istaagaya oo odhanaya maxaa jira, hawshaasaa jirto soomka, haddaad jabiso waxaanu ku siinaynaa hadiyaddaasi, ayuu kii kale ku odhanayaa. Kadibna wuxuu odhanayaa anigaa diyaar u ahoo soomka jabinaya, ee may siinaysaa? Ujeeddada aanu ka leenay waxa weeyaan bay idhaahdeen inaanu ogaano dadkaas meesha maraya iimaankooga iyo inay soomkooga arrinta adduunya ay u jabinayaan. Marka bal arrintaasi xukumkeedu muxuu noqonayaa? Baaraanka waxaa lagu sheegaa waa nooc misaaxa ama kaftana kolisana lagu fahamsanahay carabtuna malaa maqlab bay idhaahdaan iyo maqaalib. Kaftanku asal ahaan waa bannaan yahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaftami jiray. Saxaabaduna waxay idhaahdeen innaka la tudaacibuna ya rasuul allah, rasuulkale waad nala kaftantaa? Faqaala nacam laakiin laa aquulu ilaa xaq, waa idinla kaftamaa laakiin xaq waxaan ahayn ma idhaahdo, yacnaa run iyo wax xaq aan baadil ahayn ayuun baan ku kaftamaa oo aan ku hadla. Marka kaftanku dawaabid axkaam iyo qawaacid iyo xuduud buu ku leeyahay shariica alislaamiya. Horta been laguma kaftami karo, dadka qaarkood dee been bay sheegayaan, ninka intuu dumar meel soo fadhiisiyo odhanaya waa xaasaskaygii, afar xaasil iyo saddex xaasil iyo waxaa la midka, hadhowna odhanaya dadka waa laidinka xaraabaysanayayo xaasaskaygii ma aha, dee horta been buu sheegay. Arrinta labaad meesha ku jirtaana dee waa fitno, dumar marka ajanabi ka ah laga yaaba inay ajanabi ka yihiin ayuu meel kula kulmayaayo isla sawirayaayo, arrintu halkaa dee waaba sii dhaafi kartaa, xumaan baa loo dhaafi karaa. Marka been in la sheega ah laba kaftamayee mid bannaan maaha, alkadibu xaraam walow kaana maasixan, qofku waaba kaftamaya beentu waa xaaraan weeye. Kaftanka hadduu tarwiic ku jiro argagaxgelin iyo ka nixin dadka laga nixinayaa isaguna ma bannaana. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday saxaabi hurda alaabtiisii inay saxaabada qaarkood intay qaadeen ay ka qariyeen, dabeetana markuu soo toosay uu waayey u doondoonay, dabeetana arrintaa uu aada uga xumaaday oo argagax iyo baqo gelisay, weliba hubkii uu ku jihaadayay buu ahaa. Kadib ilaahay ku qosqosleen tabta imika waxa weeyaan baaraankaa la sheegayay weeye, marar badan bay taasi dhacdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasiya waa diiday, wuxuu yidhi laa yaxilu liaxadin an yurawica musliman, qofna xalaal uma aha inuu qof muslima ka nixiyo. Isagoo kaftan baa uga jeeday oo argagax geliyo mid bannaan maaha. Waxaa dhici karta qofka inay dhibaata gaadho oo maskaxdiisa ay dhibaata gaadho, qalbigiisa ay dhibaata ay gaadho, wadnuhuba inuu istaago naxdin awgeed ayaa dhici karta. Dadka in la dhibanaa ilaahay iyo rasuulkiisu ma ogola, diinul islaam ma ogola dadka in la dhibo. Tan la sheegay ee soomka ku saabsanaa hadday jirto waaba dacwa shaydaaniya weeye, waa baaq shaydaan arrinta noocaasi. Dadka iimaankooda ayaa u diray ku yidhi dadka iimaankooda idinku fuuriya oo qiyaasa ayaa u diray arrinta noocaasi.
inta badan dadka waxa sameeya waxay u badan yihiin dad hunguri wado iyo damac adduunyo oo lacag ku raadinaya arrimaha noocaas shirkadka YouTube-ka iyo kuwa lacag kaga raadsanaya bay u badan yihiin dad u jeeda iimaan iyo dacwad iyo moobada qofka leeyahay dad soomka jabisa waxaasa lagu siinayaa halaba ciyaaraya mashar baa loogu yeedhaya baadil mise khayr iyo wanaag shar iyo baadil baa loogu yeedhay haduu jabiye ka waran uu isyiraahdo waxani waa run soomkiisii uu jabiye soo noqon mayso in shaqadii shaydaanka dadkaasi inay qabteen markaa cibaadada ciyaartaa laga daayo soom ha noqoto ama salaad ama cibaadad kale waxa weyn ha noqotay adduunye xalaaloo ay ka shaqaystaan dadku ha raadsadaan waxa beentaa iyo waxaa tarwiicu ku jiro baqagelin iyo argagixgelintu iyo cibaadaadka iyo masaa'isha diinta ee lagu ciyaarayo waxyaabahaasi dadku ha ka dhex baxaan oo ilaahayna subxaana wa tacaala wixii ka dhacay ha uga toobad keenaan wallahu aclam.